madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo ayaa maanta saxiixay xeerka isgaarsiinta Soomaaliya waxana munaasabadda ka soo qayb galay gudoomiyaha aqalka sare gudoomiyaha ku xigeenka koowaad ee golaha shacabka wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dowladda Soomaaliya iyo marti sharaf kale madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo oo goobta ka hadlay kadib saxiixa ka bacdi ayaa sheegay in sharcigani uu muhiim u yahay dalka waxa xaqiiqiyan ama xaqiiqatan iska leh mahad ilaahay suurtagelin maanta halkan soo imaanno oo aan halkan ku saxiixno in sharciyan isgaarsiinta oo muddo dheer soo jiitamayay in waxaan qayb ka ahaa heerarkii uu soo maray in baarlamaanadii 12kii sanad la sheegay oo ay soo jirtay oo baarlamaan walbaba ay isku soo dayayeen haddana maantaad arkaysaan meesha ay taagan tahay macnaheedu waxay tahay in loo baahan yahay continuity wax la yiraahdo oo istabadhiga ama si joogto ah looga shaqeeya hawshaas wuxuu soo maray heer kala duwan hadda waxaan markhaati karnahay hawshaan inay qayb ka ahaayeen labada gole oo si aad iyo aad juhdi u geliyeen oo aada uga shaqeeyeen iyagoo kaashanaya ganacsatada shirkadaha isgaarsiinta oo runtii loo fududeeyey waxaa kaloo mahad iska leh labada aqal sida hufnaanta leh wada shaqeeyeen wax sahlan maahayn anaa ii sheegaya dadku waxay arkaan inaan maanta saxiixeyno laakiin waxaan soo gelinay shaqo aad iyo aad u fara badan sharcigan uu maanta saxeixay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa horey waxa uu soo maray marxalada kala duwan taasoo dhowaan ay ansixiyeen baarlamaanka dowladda soomaaliya maxamed cabdi cismaan maxamed faradheere star tv magaalada muqdisho